barnaamijyada idinku talagalnay maanta waa Jimce waxaan idin leeyahay Jimce mubaarak waa barnaamijkii labaad waa barnaamijkeennii galabnimo taariikhdu waa 19 December sanadka 2025 qodobada barnaamijkan idinku soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Hamas oo war ka soo saartay kulanka ka furmaya goordhow dalka Mareykanka kaasoo ay ka wada hadli doonaan arinta Gaza dawladaha Mareykanka Turkiga Qatar iyo Masar haddaba maxaa laga filayaa kulankaas arrimaha Gaza looga hadlayo tafaasiil baan idinkaga hayaa hay-adda xuquuqda aadamaha Amnesty International ayaa waray soo saartay ku sheegtay in laga hortago markab hub fara badan iyo rasaas iyo bambooyin u wada Israa'iil kaasoo ay sheegtay haddii Israa'iil ay hesho markabka inay geysan karto xasuuq kale oo bani aadamnimo haddaba muxuu yahay markabkaas muxuu sidaa tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Sweden oo ka walaacsan nin toogasho ay ku xukuntay Iran kadib markii lagu eedeeyay ninka Swedishka ah inuu u basaasay Israa'iil haddaba xaaladda ka dhex jirta Sweden iyo Iran iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinku hayaa Zelensky oo uga digay Yurub haddii la soo qaramsado Ukraine in Yurub ay isu diyaariso soo dhaweynta Putin sheeko cajiib ah oo yana arinta ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ama galabnimo ee maanta oo Jimcaha idinku soo gudbin doonaa waxaa naga xasuusa maanta waxay ahayd Jimce channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii cajiibka ahayd ee aan ugu talagalnay maanta daawadayaasheena inta qisooyinka jecel haddaba qodobada waxaynu ku bilaabaynaa shir ayaa la filayaa goordhow inuu ka furmo Miami wadanka Mareykanka shirkan wuxuu dhex mari doonaa ergeyga wada hadallada u qaabilsan madaxweyne Trump ee yiraahdo Steve Witkoff iyo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga Qatar iyo Masar haddaba shirkan ujeedadiisu waxay tahay sidii loo sii wadi lahaa dadaalada ku saabsan xoojinta xabad joojinta iyo in loo gudbo wajiga labaad heshiiska Gaza taasoo ay doonayaan dawladahan in ay markaa culays lagu saaro Israa'iil sidii hawsha loo sii wadi lahaa haddaba Hamas ayaa war ka soo saartay shirka Miami warqad furanna u dirtay haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas Hamas waxay sheegtay inay ka filayso wada hadallada Miami ka dhacaya dalka Mareykanka in markaa ay noqdaan kuwo muhiimad gaar leh oo wax badan lagu qaban karo waxayna sheegeen inay muhiim tahay wada hadalladaasi inay ka shaqeeyaan sidii Israa'iil ay u joojin lahayd xadgudubyada ay mar walba ku sameynayso xabad joojinta Gaza iyo sidoo kale in la ixtiraamo dhammaan qodobadii uu ka maartay heshiiska Gaza ee lagu soo saxay Sharm el-Sheikh in markaa la tixgeliyo ayay soo saareen haddaba warbixintu way sii socotay waxaa leeyahay hogaamiye ka tirsan xarakada muqaawamada islaamiga ee Hamas ayaa sheegay in wada hadallada la filayo inay ka furmaan goordhow Miami wadanka Mareykanka maanta Jimcaha in markaa ay doonayso Hamas in loo gudbo wajiga labaad ee wada hadalka ee heshiiska xabad joojintana in markaa lagu dadaalo sidoo kalena laga shaqeeyo sidii gargaarka loo gelin lahaa Gaza Israa'iil ay hortaagan tahay haddaba mas'uulkan oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Hamas oo magaciisa lagu magacaabo Naim Basim Naim ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee France Press inay filayaan in heshiiskaasi ama wada hadalladaasi ay miradhal noqon doonaan oo culays lagu saari doono Israa'iil meelmarinta heshiiskii Sharm el-Sheikh marka waxaa leeyahay Hamas waxay leedahay muhiim ma aha inay iska fariisataan oo shaah cabtaan kaliya waxaa muhiim ah in nimankan Israa'iiliyiinta xadgudubkan joogtada ay ku hayaan xabad joojinta la qabto in heshiiska hore loo sii socdo wajiga labaad la galo in dhammaan
qodobadii uu ka koobnaa heshiiskii Sharm Sheikh la meel mariyo waxaa ka mid ah gargaarka in la fasaxo dadkii dhibaato haysata roobaba ku daaya qabowga caruurtii dadkii way u dhimanayaan marka waxa soo dhan waa in marka wax laga qabtaa marka kulanka wali ma furmin marka waa arki doonaa kullay Xamaas way ka hadashay inkastoo Israa'iil wali wax wara oo ay ka soo saartay aan arag heshiiskaas maartay kulankaas dhex mari doona dhinacyadaas Israa'iil wali kama hadlin waxay sugaysaa wixii markaa ka soo baxay laakiin Xamaas iyadoo warbixinteeda way soo saartay dhanka kale wali waxaynu ku jirnaa arrimihii Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay markab weyn oo xamuul ah oo wada in ka badan 400 oo tan oo hub ah iyo rasaas ah iyo bambooyin iyo madaafiic ah ayaa la sheegay inuu ku soo socdo Israa'iil hay-adda xuquuqda aadamaha ee yiraahdo Amnesty International ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in laga hortago markabkaas haddii kale hubkaas Israa'iil haddii uu u gacan galo inay dad badan oo cusub oo masaakiin ay ku xasuuqi doonto oo ay leyn doonto haddaba markabku xaguu ka soo baxay muxuu yahay haddaba markabkan waxaa la sheegayaa inuu ka soo shiraacday oo uu ka soo baxay dekad ku taala Hindiya wuxuuna wataa calanka Boortaqiiska calankiisu wataa hay-addu marka waxay leedahay arrinkaa waxaa lala socdo Israa'iil hubkaas iyo bambooyinkaas inay makhaasiin ku xarayso uma wadato ee waxay u wadataa inay dad masaakiina kulayso oo xasuuq ka geysato oo fiirsada haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyay ee sheekada laga qoray jirada la yiraahdo Ra'yul Yawm waxay leedahay hay-adda Amnesty International ayaa ku baaqaysa in la joojiyo markab wada 440 tan oo rasaas iyo agab kale oo military ah kaasoo ku sii jeeda Israa'iil waxayna ka digtay hay-addu haddii aan laga hortagin in markaa lagu samayn doono hubkaas xasuuq bini'aadanimo in lagu geysan doono haddaba warbixintu way sii socotay waxaa leeyahay hay-adda Amnesty International ayaa Jimcaha maanta soo saartay war ay ku baaqayso in laga hortago markabkaas oo lagu magacaabo Holger G kaasoo la sheegay inay leedahay shirkad wadanka Jarmalka laga leeyahay wuxuuna wadaa 440 tan oo rasaas iyo agab kale oo military ah ayuu wadaa ayaa leeyahay haddaba hay-addu waxay sheegtay in markaa xarunteeduna ay tahay Britain in markaasi loo baahan yahay markabka in laga hortago kaasoo ay sheegtay inuu wato calanka wadanka Boortaqiiska inuu wato uuna ka soo sharaacday dekad ku taala Hindiya isagoo ku soo wajahan Israa'iil way marka hay-addu waxay leedahay marka hubkaas khatar waaye dad badan lagu layn doonaa hubkan marka muhiimadiisu maxay u rabtaa Israa'iil waa tii ay sheegtay December dabayaaqadeeda inay dagaal ku qaadayso Hezbollah duqaymo cusub iyo madaafiic inay ku garaacdo ayay rabtaa iyadoo marka marmarsiyo ka dhiganaysa wixii lagu heshiiyay Hezbollah way diideen oo ah inay hubka iska dhigaan dabayaaqada sanadkan inta hadii dhigi waayaan la weeraray dhowr jeerna way hanjabeen marka hay-adda Amnesty International laftirkeeda waxaa leeyahay dhowr jeer arrimahan way ka aamusneed Israa'iil laakiin hadda wixii xadka ka baxay markan way iska hadlaysaa waxay leedahay hal laga hortago laakiin su'aashu waxay tahay yaa ka hortagay yaa markabka joojin kara ma aqaan in badda loo galo oo nagta laga saaro oo qola hesho maahan yaa kaloo qaban kara dawladda hor istaagi kartiya waa macallinka weyn baa kor kala socda sheekada marka wararkaas ayaa jira hawsha halkaas ay maraysaa qodobka isaguna halkaas ay kaga gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aanu ku soo qaadanayno wuxuu yahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa u yeertay safiirka Iran u fadhiya Stockholm si su'aalo loo weydiiyo arrimo ku saabsan xukun dil ah oo lagu riday muwaadin Swedish iyo Irani ah macnaha nin laba dhalasho isku haysta Irani waaye laakiin dhalasho Sweden oo haysta ninkaas ayaa maartay maxkamad ku taala Iran waxay ku xukuntay dil ayay ku xukuntay
sababtu marka maxay tahay loo dilayo waxaa la yidhi waa jaajuus wuxuu u shaqaynayaa Israa'iil wixii ka dambeeyay dagaalkii 12 maalmood qolooyinkii la qabto ku jiray hadda dilaa lagu xukumay Sweden marka way qeylinaysaa waxaa leedahay ninka lama dili karo ninka waa Iiraaniya dhalasho laakiin wuxuu haystaa Sweden oo ka qaatay safiirka u yeertay arinta walwalaan ka qabnaa safaaradii waxay la hadashay Sweden ay ku leedahay Iiraan in loo yaro loo qabto ninka dood la sameeyo oo dagaalamaysa Iiraan waxay leedahay ninkan Iiraani waa maxay idinka galadi وانا جاجوس قورتان كجرينا لي هدابا تلفزيونka العربية بوغيسا ayaa lagu qoray Stockholm waxa looga yeeray safiirka Tehran iyadoo looga cabanayo xukun dil ah oo muwaadin Swedish ah marka lagu xukumay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden gabadha la yiraahdo Maria Malmer ayaa waxa la sheegay in jimcaha maanta ah ay markaasi u yeereen safiirka Iiraan u fadhiya dalka Sweden iyagoo markaasi wax ka weydiinaya macluumaad ku saabsan xukun dil ah oo lagu xukumay muwaadin haysta dhalashada wadanka Sweden ahna muwaadin Iiraani ah haddaba gabadha wasiiradda ayaa waxay sheegtay shir jaraa'id oo ay qabatay inay dawladda Sweden ka soo horjeedo in marka xukunka la fuliyo waxayna sheegeen inay sidoo kale la hadli doonaan safiirka Sweden ee jooga magaalada Tehran iyadoo marka arrinka laga shaqeynayo safiirkana hadda loo gudbiyay dawladda Sweden inay raali ka ahayn Iiraan marka waxa leedahay raali aashima idin weydiinayaan ninkan waa muwaadin Iiraani ah hadduu inta idin yimid dhalasho asiiseen macnaheedu ma aha inuu Swedish yahay ما أهني نكان والد دمبيله ده قارتك جريده بركة شكلها سيدنا ويتاجتاي قدر حيسيسة كده وحنقلنا وركي قدام بي يوكرين يرجع معاه حتى بقى قيبتن وحنا كسر قاعدنا إن نيكي سلانيسكي أها أيا أفكا إسكافورت يوروباي دقال كادينا إن لسه قرينون روسكو أنا جوانا صاعنا يا وأنا قررم سنة يا كدبنا يوروب أيو كحجين دونا هذا لكن أنت عنورنا نفط نوجفت دقال كنا لقلا جبت إسكاف نكوا وجدان وحبو صوص عدا وحبو رام صنايا وحبو عنايا مالول بتول عصو قبصنايا مالو قبصنايا مركا هدي أنه ما يشكبحنو قرن ماذا نيلون روسنا عنو عدة كحكتوا يوربونا هذيك مركا دي تعلاوين نكا ما تشوك سنايا وحكا استادي لشيو نشوك سنايا ما نكي سلالسكي أدوكي يوروبياك أول بعبسيدة كجرتي وسي عبسي دوكي أول بقيين هذا مركا على دي توصل التلفزيون الجزيرة أيها وحولياي سلانيسكي وحو كدقاي صوص عشادة روشكا وصوص عدا إنو يوروب سوغلي دونو هادي يوكرين أي مركا كو خسارتو دقالك oo looga adkaado qarannimadeedii ay halka ku dhunto hadda warbixintu sii socotay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta Jimcaha waxa uu sheegay in Ruushku uu hadda soo socdo oo uu mar walba dagaalka horumar ka sameeyo meel qabsanayo waxana uu sheegay hadii ay qasaaraan oo qarannimadoodii ka dhunto Ukraine cidda ku xigta inay tahay Yurub waxana uu sheegay in arrinkaas ay tahay in hadda la iska kaashado hawshan haddaba waxaa la sheegay booqasho inta uu ku joogay wadanka Poland ayaa waxa uu sheegay in arintani ay tahay in wax laga qabto oo la iska kaashado ninka la yiraahdo Putin way Yurub oo awalba iyadaba hal ku taagneed cabsi darteed ayuu hadana ninkii wuxuu yiri ninkii waa soo socdaa تقدم وسمينا هرمر معنا ولا بيرو يقبصنا عدال لوميو دلك قرن نمد يدولك gacanta ku dhigo cid ku xigto waadika marka bilaash iska jiifa ama kor naga fiiriya adika idita Allah sheekadu marka halkaas ay bare warkii ugu dambeeyay ay taas ayaynu ku soo koobaynaa asxaabay waxaan idin xusuusinaynaa mar kale maanta Jimcaha ay ahayd channelkeena kale qisooyinka nadaara laba waxaan ku soo gudbinay qisadii toddobaadkan oo aad u xiiso badan dadka qisooyinka jecel
iyaguna aad bay uga heli doonaan inta aan mar kale kulmayno like gareeyo share gareeyo barnaamijka nabadgelyo